madaxweynaha Hirshabelle ayaa dadaal adag ugu jiro sidii baarlamaanka maamulka ay u ansixin lahaayeen golihiisa wasiirada. Haddaba war arrinka ku aadan waxa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha RTN halka kaga soo waramay Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dadaal ugu jira sidii uu codka kalsoonida uga heli lahaa baarlamaanka Hirshabelle kaasi oo ku aadan ansixinta golaha wasiirada. waxaana dib ugu soo laabtay maalinnimadii shalay walow uusan warbaahinta la hadlin fiidnimadii xalay xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayuu kulamo gaargaar kula qaatay madaxtooyada Hirshabelle sida ay RTN u xaqiijiyeen ila ku dhow madaxtooyada waxaana madaxweynuhu uu rajaynayaa in golaha wasiirada uu soo magacaabay uu ku qanciyo baarlamaanka Hirshabelle ayna ansixin doonaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo qaba in madaxweyne Waare uu dastuurka ku xadgudbay golaha wasiiradana aan la qaadan karin ay RTN wax ka weydiisay sida ay u arkaan go'aanka madaxweynaha iyo rajada baarlamaanka. marka hore Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad ugu sugnaatay waxaan kaloo u mahad celihiina telefishinka RTN oo mar walba na soo raadiya si uu dadweynaha ugu gudbiyo macluumaadka runta ee ka jira Hirshabelle waa kansal wax ka jira sharci ahaan lama arko sharciguna wuxuu qabaa in dib loogu celiyo madaxweynaha oo baarlamaanka wax sharci darra inaba aan la horkeenin dib oo u qaatay muddo baarlamaankan horyimaad si su'aalo looga weydiiyo waqtiga lumay meesha oo ku lumaya lagu xisaabtamay madaxweynaha waa lagu daba taagan yahay doodiida baarlamaanka waa ka dhex ogan tahay asaguna hadda waxa waruhu kama soo bixin laakiin u malay maayo waxa lagu dhisan yahay oo Hirshabelle ku dhisan tahay waa mataqaana waa xeerkaas 7 cutuba oo ergooyinka labada gobol ay ansixiyeen salaadiinta ugaasho ay ansixiyeen hadii marka madaxweynaha ay dib ku noqoto constitutionkii baarlamaankaas ku doortay inuu asagu ka hor yimaado ama ku bixiyo corruption iyo wax la mid ah soo dawlad sharci darro ku ansixiyo hadda taas wixii ka yimaado asaga dusha u reeb doona insha Allah qodobka konton ilixaad farqadiisa saddexaad soo magacaabista golaha wasiirada oo dhigaya 45 casho gudahood in golaha wasiirada lagu soo magacaabo madaxweynahana uu ku hor keeno muxuu ahaayay baarlamaanka madaxweyne golaha wasiirada soo magacaawday waxaan ku leenahay xalaal maaha dheydkooda waa dhacay sharciyada ma waafaqsana kuwa raba ama beenta ku sheegayo ku dhahayo waxaas waa socodsiinaynaane waxa ay rabaan inay socodsi hadayso waa sharci darrana ninka birita ay aabaleedahay adiga waay sharci darro wixii ku bilowday sharci darro ay ku dhamaadaan waxay noqon doonaan hadii aad u dhagan nuglaato kuwa sharciga ka been sheegaya ee ku sheegaya in ay ma aragtay isha golaha wasiirada sharci yihiin in aqlabiyadna ay ku marin doonaan waxay ku ma aragtay ku sheegaya ama ay ku sheegayaan biritina kursigaada si sharci darro ay ku qaadan doonaan ama ay aad ku banay doontaa waxa marka danta dawlad goboleedka Hirshabelle iyo danta mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Hirshabelle dhammaan qaybahooda kala duwan iyo taadaba waxay ku jirtaa inaad sharciga ilaaliso shakhsi gaarna aad warkiisa dhageysanin waxa dastuurka uu ku furaayane ay ku noqdaan waxyaabaha aad ku horumarinayso ama aad ku hogaaminayso waxyaabaha ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka ay madaxweyne Waare ku dhaliilayaan ayaa ah in uu baal maray dastuurka baarlamaanka Hirshabelle waxaan idinka codsanayaa musharax walba in asaas u weydiisaan ilaa waxa waa la iska tijaabiyaa aniga haddaad i doorataan waxaan rabaa 3 arrimood inaan wax ka qabto ummadu meel kuma noolaa karto horumarna ma gaari karto haddaan la kala dambeyn in la soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta Cabdishakuur Shaasha RTN Jowhar.